maanta way bishu tahay 25ka bisha Abriil ay caalamka loo asteeyay maalinta ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka duumada ama kaneecada ayaa waxa si rasmi ah looga xusay geyiga Soomaaliland isduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse ayaa maanta bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal ku asumay xuska maalinta duumada adduunka oo maanta kale loo asteeyay adduunka oo dhan sanad kasta munaasabadani ayaa ka qabsantay xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ugu horeen waxaan halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka weyn ee magaalada Buurama Marti Sharaf hogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu waxaan idhamaantoodba tibaaxeen maanta waxaan u fadhinaa xuska maalinta kaneecada adduunka oo ah xanuun aad iyo aad dilaawo ah khaasatan wadamada loo yaqaano sub-Sahara Africa maalinta wadamadaasi waxay la tiicayaan xanuuno badan laakiin mid ka mid ah oo dilaaga ugu weynihii waa kaneecada meel walba way joogtaa goob walba mataqaanaa way kugu qaniini meel walbana way kugu ridi laakiin sida looga hortegi karaana waa si aad iyo aad mataqaanaa u dhib yar inaan ogaano si dhibyar ku ogaano at the same time waxaa taala dawadii loogu talagalay dawadii hore sidii hore maaha sistemkii dawada waa la bedelay waxaa la dhigay MCH-yada oo quraha taa lagu kontroolaa maanta malaariyada ama xuska maalinta adduunka halkudhigeena maanta aanu ka odhanayno maanta waxa weeye waa yareynta cudurka duumada inaanu maanta nagaa soo qayb galno wasaaradda caafimaadka maalinkan loo asteeyey maalinka malaariyada oo runtii kusoo deegmay waqti koobaad ayna dadkeenna miyiyada degan ay u baahnaayeen in la xasuusiyo inay ka taxadiraan xanuunkan duumada ama malaariyada ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Mustafa Muumin Muuse Geeli waxaanu u sheegay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal waa maalin runtii muhiim oo ah bulshada dhammaanteed waxa weeyaan waa maalintaynu xusayno maalinta cudurka duumada ama afka qalaad lagu yiraahdo malaariya dheyga waxaan u xusaynaa anigu kulli maaha ka warlaan ahaane laakiin waa xasuusin waxaan iska xasuusinaynaa waa dhibaatooyinka ay keento ama ka yimaada ee u dhaliyo cudurka malaariyadu keliya kuma koobno in la yiraahdo qofka xanuunkan uu ku dhaco xanuunkaas ahaye laakiin waxyaabaha in badan loogu soo celcelinaya waxa weeyaan dhibaatooyinka kale ee uu keenayo ama waxa loo yaqaano complicationska ka imanaya ayaa waxay ka daran yihiin xanuunkan oo keliya taa oo qofka runtii ku koobnaada Hussein ATH ama telefishinka caalamiga Universal TV magaalada Buurama.